habkan marka aan yar doonayo waxa weeye sidee bay maxabiista ku heli jireen xogta information ka iyo xogaha sidee bay maxabiista ku heli jireen way kala qaabsareysay xogta marka runta laga eego waxa u dhudhuubnaa oo u dhun daloolay oo inta badan heli jiray waxay ahaayeen cidagale iyo abaryoons iyo arab meelkuna halkan u fadhiya dadkina halkanay joogaan marka wareysiga marmar uu deesi yar jeesto si yar oo la difan weliba ragga qaarkood ay warka noo yar siin jireen mooyaane wax dee halkaa information alaabta naloo sidana waa la baadhayay runtii xabsiga dadna waxay ugu xidhnaayeen xaq dadna waxay ugu xidhnaayeen xaq dar waxaan ku yiri weyrumiyadan ilaahay ka baqeenin intaa la eg baan ahay xataa meeshaan hadda ay keenteen maba aqaana buyiri haddaad maantii tiraahdaan orod iska tag meel allaaliya meeshaan ka id meelaan u raaco ma aqaan buyiri imikaba uu joogay magaalada arkiisa inkastoonan waqtiyadan dhow arag weliba dilaal buu ku hasayrida markaas waxay ahayd toddobadii iyo barhkii subaxnimo ay ahayd markaas markaasina ii caddaatay in xabsiga markaa aanu gacantayda ku jirin waxaa kaloo iyadana xusid mudan waxaa isaguna xabsiga ku jiray nin la odhan jiray dhaga weyne oo maxamed cali u ahaa dareewal xabiista xuquuqdeeda ka mid a in ari loo qalo adamadheero oo kale anigu geel baa loo qali jiray maxaabiista waayo bini aadamku hilib buu u baahan yahay meesha ku jira kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet dawadayaal kusoo dhawaada qayb kaloo ka mid a barnaamijkeena waa joog waxaan maanta inoo soo casuumay halgamaag weynaa cabdiraxmaan daahir caynaashe waa ka dhammaan weynay sidoo kale waxay noo qabi ahayd sheekadii isaga iyo saaxiibkii iyo saaxiibkeenba shariif kabtan shariif maanta kabtan shariif maaha ee waa faysal murshid cabdilaahi waxaanu soo helay magaciisu saddexan sidoo kale darajadu waa u kordhay oo waxaa la yidhaahdaa waxaan odhanaynaa ugu yeedhaynaa gaashaan leh wuxuu inoo soo duubay codad iyo xogag cajiiba oo aan doonayna la wadaagno waa marka koowaad wuxuu inooga waramaya qaabkii maxaabiista jeelka ku jirta madheera ay u heli jireen xogaha saxa oo sugan oo weliba aanay dowladda soomaaliya helin gaar ahaan heshiiska ethoobiya ka dhacay iyo soomaaliya dhexmaray ee mingista iyo maxamed siyaad barre wuxuu ahaa arrin adag haddana waxay ku dhex ogaadeen maxaabiistu jeelka noocyada maxaabiista oo marka labaade maxaabiista ku xidhan jeelka madheere ee isagu mas-uulka ka ahaa noocyada ay u qaybsamayeen dad dembiilayaala dad dulmanayaala iyo noocyaday ahaayeenba iyo ta saddexaad oo ah jeelkani muhiimadduu ugu fadhiyey ama muhiimadduu ugu fadhiyay ilaa iminka iyo midha afraad oo dardaaran guud oo inuu dadkii xilligaa wixii ka noolla uu sheegay intuu ka og yahay iminkana inuu dadka maxaabiista maamulaya gacanta ku hayana inuu iyadana laftigooda tala siiyey oo usoo jeediyana maxaabiista marka lasoo xidho dadka dembiilayaasha iyagoo sidoodiyaan dib loo celinina wax la baro oo aqoon loo kordhiyo iyo qodob wadaniyada uu ku kordhiyay inaan dadku ilaabin wixii loo soo maray somaliland waa siduu isagu u dhigay qaybkan marka waxaan borsi kusoo qaadanayaa sidee bay xogta ku heli jireen maxaabiistu xabsigan haddaan in yar kasii taabto bal haddaad dib u eegno taariikhdiisa wuxuu ka mid yahay xabsiyada ugu caalamisan buu ka mid ahaa ee ingiriisku dhisay hadda kenya oo kale ingiriis baa gumaysan jiray xabsi weyn oo mandheero oo kale kamuu dhisin qaaradda afrika kamuu dhisin laakiin dadka soomaalidu waa dad madax adag oo meel adag inuu u dhiso ayuu markaa gumaysigii tali muxuu ahaa ee ingiriisku ugu talagalay waana xabsiyada ka diwaan gashan sidaan ogahay taariikh ahaan xabsiyada caanka ah ee dowladda ingiriiska u diwaan gashan ayuu ka mid yahay afartameeyihii baa la dhisay xabsigan siduu u sahmiyaad ka garanaysaa buuraha dhexdooda iyo meeshuu ka dhisay burcuwaa kasoo fogeeyey hargeysa wuu kasoo fogeeyey berbere wuu kasoo fogeeyey
نينك جيلك هايستي حبسي بنانكي سمرك اللبادة حقاً أبدأ اللوسي صعود اللبادة قرية كوية الله أيو دقنان جير نينك انجريسك هاي حبسي مركا سيدا سوحا و تاريخ وين له كانت دو كمي ده و حبسي يدا قيمها بدن له تاريخ دو جيرا دو دو انجريسك و هدي حدب حتى دب لو بارو و محوة هاي حبسي يدا عالمي قال لو بارو دلك انجريسك حبسي يدا كو هدار نغلب النقون هي مركا تاسوا تا حبسي يكو سابسن رقي تاريخ ده هيينا هدا ده انت بدن عمر محمد قولاد با كمي ده سريقه قوتو واردن تاي احمد شامع علمي با كمي ده الله هون حريسي يساونا واردن تاي حسن عبد خيرها كمي ده يساونا واردن تاي اسماعيل احمد اسماعيل با كمي ده عليه رحمة الله الله هون حريسينا واردن تاي رقا سا مركا تاريخ دي يا رقي حكومي يا حبسيقان وحو اهابا معناها تاريخ ده ادو هاي انك استوح قرع لان لقا تقل لكن ان تيار الله هاي ان الغرورية او لأقاذ ووحو ناكسن تاريخ ووحو قيبه بضل حاب كان مركا عيار دوني وحوي سيدابي محابيس تكوهي لكير الحكت انفورميشنكا يحوغها سيدابي محابيس تكوهي لكير ويكال قاب سرحيسي قاب كوكال سرحيسي وحوي مد وحبكا غرناست مدنا وحب اسكاد دادتكا سراكي الحيجان كا عيدان كا هو اي een dadka odayaasha xabsiga is wareystaan midna waa xog yaro ay ka helaan askarta xabsiga ka dhax shaqeynaysa maanta waardiyaha leh habka ugu khatarsan wuxuu ahaa habka qardhaasta qardhaasta qofka marka loo imanayo xog uu u soo qaadiyo qof ehelkiisa oo dibadda ka yimid xabsiga ugu imanayo qof ehelkiisa uuna rabo inuu xogtiisa siiyo oo uga warramo حالكو ماشو مريو شف هده هو شايد ماشي مريسو سراكيش حالة دودة ماشي وح مريان تاريخ معناها وح بوحاينو اوكانو وحالة سمينة يا وحي سوقو ريشيرين قرراس بالا سوقو ريشيري قرراس تا مركا لا سوقو رو نينكا ودا اما قبادا ودا مامادا ودا حبسيقا مركا يتما دو هبل بان دونا يا واللوغو ياري شيري والسلام يا هل كان نعم سركال كيفا فردي عم سركال خيانك يا عم أكفر ديا مركزو أوران إساب بلي يوهران عمو أوران يا يوهران أول إسوار إسان يا يواكاسو كبعدي وحي أوران إساب محوة هاي حنون كسداك النقطي قرلاس تيبان كوو دا مركزو لقرلاس تيبان تنسوغي لأ وقرلاس إنفورميشن يوهران كو قريين قرلاس تيبان سوغي لأ حنون كي آد بو إيها يا إنا دي سو قادو آد بان بأخربي وكوو دا بي أوران إساب قرلاس تيبان مركز محاكو قران قرداستا هورتا اف سوالي كما قرنا اف انجليش كما قرنا اف عربي با قرنا لانه مركي قرداستا الله فورا هدي حبسي مدح جوقتا ام لا شكيرو هادو ان قرداستا ان كلا بنو فورا بسم الله الرحمن الرحيم ادش كا قرا انت كارنا عربي با قرنا مركا دتك مش جوونا دد وحبرتي انا انجليش كي يا عربي بنو فورا اقول لها بي وبناي وخدنا حبسي قرلاس دي مركا ودي بيسا هدي حتى اللفرو دي وحلقة باسكري كبيران وعربي قرر بسم الله الرحمن الرحيم مركو أكورنية وابا قرآن باكو قرر وين قرآن هو قرآن يحب الله مرحيم كي سركي الكارن وحلقة يا بينا اللوقت دي باقوان بعربي باقوان وانا هدي بسم الله كبير عبطوا كاسي بصا كاسي كوهل شرين انفرميشن كي يوبوح اي حلقة كوهل شرين وحقا هاي كوهل شرين وحاكم ده برقي مقستئي اي وضحد لين اي محوها ان مدحوينه جمهوريه سومااليلاند ان سيلانيو احمد محمد محمد سيلانيو وحيابه اي كو ودا حدلين markii dambe ee muxuu ahaayay ان heshiiska jabuuti iyo ay dhaceen oo wixii informationadii alla kala qaatay wixii magista ku yiri muxuu ahaayay sielayo iyo waxay yacni soo galitaankii markii gudaha la soo galiyo iyo soo dhawaanshihii xaaladu soo bedeleen information kiyo buuxa oo anagu xataa aanan ba warba ka haynba ماشي وحمريان أيام مركا محبوس كي أنا قاعد تكويد وهلك وهاب عتيبة مركو آخر استو حوارنا يهديق الراستي أنكو وناكسنا هادو وهرددي إيه وناكسنا تو سيدا نو هاي السنة يهديق كنا وأنكو سو علني يا الراستي دبل ده هذا جدا به الله يوسف حس فكان سمك هذا تليهنا وين ما قلي يا أبو ورنا يا مركا هبوا كاسو هبكو وعتيب سبوا
habka kale waa habka nidaamka saraakiil xigeenka iyo informationka loo heli jiray oo muxuu ahaayay xaalado iyo meesha marayaan habna waa habka yar iska hooseeyo ahaayo askarta noora maanta gaar kale iyo ay isu wareejin jireen xabiista banaanka joogtay wana maxaad wadankii ka maqashay xagee wax marayaano halkaas wax marayaano intaas markaa la sii balbalaadiyaayo dad rag meesha ku jira waa rag oo mutacallimiin ah maskaxdu sareysay ahaayo yani maad oo dadkii markaa hadda u badnaa maxaana muxuu ahaayay wax kala garanayay ahay cilmiga lahaa habkaasay markaa ku heli jireen xogta iyo sirta iyo meel kastoo situationka xaaladdu meeshay marayso muxuu ahaayay jabhadda SNM wax kastoo meeshay marayaan saraakiisha meesha la soo geli doono baraha ay kala fadhiyaan tababarka ay qa yacni wax walba halkaasay maxaabiis ay ku heli jireen waa ciidan kaydaho u joogeed ahaano meesha ku jiray markaa habkaas ayay markaa maxaabiista ku heli jireen dadka markaa waa la kala yahay dadka xogta rasmiga ah ay u iman jirtay da xaqiiqada ka hadalno aynaan cidmana aanan yani lagu riixaynin taa markaa arrintaas sida ay maxaabiistu xogta ku helayaan ee aan kor ku soo qaadanay informationada ay heleen sidii kulankii muxuu ahaayee Sinaayo iyo Mingisto Jabuuti heshiisii Jabuuti xogihii lagu kala qaatay yacni sirtaas oo dhan inay soo baxdo Itoobiya intay ka soo baxdo ay gudahan usoo gasho Hargeysa soo gasho oo ay misna maxaabiistii ay gudaha meesha ku jireen ay usoo gasho waxwaa loo kala dhuudhuubnaa xogta marka runta laga eego waxaa u dhuudhuubnaa oo u dhuun daloolay oo inta badan heli jiray waxay ahaayeen cidagale iyo abaryoons iyo arab yacni garxajis isku dheh iyagana waxaa arrintaa u sahlayay haddii dhulkan soomaali galbeed ee Itoobiya haysato cidagalena waa degaa arabna waa degaa abaryoonsna waa degtaa dhulkii waa la wada degan yahay dadba xagga ka imanayo xogtii hayo imanayo Hargeysa imanayo saasama intiyo markaa duuduuban oo habaysan oo qoran oo nidaamsan ayaa markaa muxuu ahaayey soo geli jiray gudaha soo geli jiray sidaasay markaa nidaamka qardaasta ay xogta ugu heli jireen oo information kordhan iyo meesha wax marayo iyo ciidankii muxuu ahaa jabhadu meesha marayaan saraakiisha SNM xaaladahooda siday kala duwan yihiin sida loo soo kala dhawaaday tababaradu meelaha ka socdaan raggu siduu yahay dhaqaaluhu siduu yahay dibadaha sida xaaladu wax walba yacni jihaaskaas qardaastaas unbaa markaas lagu soo gudbin jiray xogtana raggaasa u dhuun daloolay oo heli karay oo heli aada u heli jiray markaas iyaguna marka ay u saamaxayso degaankii iyo wax walba waxaan dareemayaa inuu ahaa hab aada u cajiibah oo anagu aanaanba caqligeeda iyo aqoonteedaba lahayno aanan ugu fekerin be aan muftaaxa yare iska haysanay iyo qafilkaasoo imisaa la keenay intaasaa la keenay dayb waa laydin keenay guyihiina ku jira un waaba nagnaga rag naga horeeyaba xataa maanta xabsiga ka baxayaan ba ina ogyihiin baan u maraynaya waxaan xusuustay nin la oran jiray royal oo kamid ahaa raggii lasoo xoreeyay odayaashii ganacsatada reer Hargeysa aha habeen wuxuu yiri halkan inoogu imanayaan buu yiri maanaa markaa xogtoo dhan waxay ahayd saas muxuu ahaay u dhisan cabdiraxaan waxaynu dhegeysanaynay saaxiibkeen Gaashaanla Shariif si fiican buu xogta sidaa u heli jirteen u faahfaahiyay balqardhaasta iyoan xanuunsanaya iyo arintaa bal dadka yar bal fahansii tan far loos dadka ba arintaa bal qabar bismillaahi raxmaan raxiim horta dee xogaha ay maxaabiistu helaysay oo wararka informationada siyaabo badan bay dee u kala heli kariyeen taa qardaas anigu horta lama kulmin anigu shaqsiyan qardaas liima keenin nindaan saaxiibna tusoo yiri waa tan qardaasiyan wada akhrisanaa ha ma jirin muu jirin waya laakiin waa arrin macquulada inay saas jirtay maxaabiista qaarkood ay sidaa dee wararka lagu soo gudbin jiray annaga qolooyinkaygii dilka markaan ahayn
حفيزك كورنيلك ها أيانو هذا كينشري وي إلا أمرك دم ب لقيتش بي مرك أنا حفيزك كورنيلك من لقيتش أنا حلو كي نحو أنا أنت أنت هذه تدلك كشيء أما سياسة وحنا إذا حفيزتان كحرقة وين لهيد حفيز كورنيل كانوا كورنيل كانوا هالكونو فديا تذكرنا هالكاني يجوعا مركا ورئيسيكا مرمر ودي سير تشيستو سير أو لطيفان ولي بركة قاركود ورك نوير سينشرين مو يعني واحدة هالكا إفوميشنة يعني ألعاب تنلوس يدنو ولا باري فهمتي أو هالكان با أي كريني يجو يعني لكن إفوميشنة دانو جوجو ففي عن أنا كشخصين يحرتي دي قاركود وحنو كهري تيرني إسلا عيدنك عيدنك اللي فتقول إنه كان هاي سوشر كسبتور ياشا أيام مرمرة نجا سان وقصو كارتين شري مركاية تاسي حق تاسي وصو إسمه شجع حلو بحاجة تقيب كهري تيرتي ها قيب تاسان وهذا بان نوعه ها سوشر هو كهري تيري عيدك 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 كهري تيري ها ودك إسراك على ورنش لي أوكي رجل ميدا كهري تيرتي ودك عبد الله ألف لورنش لي لفتيس قبتنا نوعه هي أن هرنا ورقة وقصة ترنا سكونا كم يتبوها كان نوع عسه وي وحن قصة عن نابل أتكلمات وحن كبير من الأولي حقتها ها إيه قابك حقتها وهي الجرتين وحن أقول بينا محابيست حبسي حبسي قد ضدنا وحيقو حدنا يعني حق ضدنا وحيقو حدنا يعني حق ضرر كو حق ugu xidhan waa dadkii dadka soo dilay qof deynta magaalada habeen qof dooray ku dhuftey tuugti dadkii dunbiyada caadiga ahaa ee magaalada ka dhaca macnaha loo soo xili jiray ee maxkamaddu soo xukumeen dad noocaas ah ayro iyaguna ama qof soo dilay ba ama dhib geystay ama macnaha dhibaato geystay ama qof gaar jirsiye ama waxaan intan hadaba ka dhacday magaalada ma ayna ognahay oo kale qofka marka la soo xukumo de lagu soo xiro la soo maxkamadeeyo lagu soo xiro taas waxeed wax sharciga waafaqsan bay ahayd taas dadkaas noocaas ay ahaayeen qaybta labaad waxeed qaybtii SNM-ta in la yiraahdo qofka waxa lagu tuhumay inuu SNM ka tirsanaa marka ama ka tirsanaado ama aanu ka tirsanayn ka tirsanaanina yaani wax marka xog oo cad oo marka macnaha qofkii la saaray qofkii qoray haysto hargeysa joogana lama arag لكن ولا سوء حكم الشري ما كان سوء حكم أنا محوها أي يعني شركة اللي كان الشري ما كان دنا ساعة واحد ناين الظلم جالس واحد ناين دنا ودنا عادي وددت كام إما كان سنا واحد مجال كان بعض وكلمات لا سوء حكم يا هاي ما كان دت كاس وحاوب أن أنت حبسك أوب بدن كتشرتي يا جالس يا هاي walla gashakinaya walla soo xukumaya 20 sano 15 sano 20 sano 10 sano iyo wax la mid ah halkaas marka rag laga soo buuxin jiray saas loo soo xulay jiray en man wax marka loo eegayo qofkan dambi ma lagu xiyaa wamay xukun la tiraya la aad digdiga sala waa qofkii isna looga shakiyo halka halka xukumo saas marka cadaalad saas ay معناها أمه قصي أي مركا ليس مالي ما هين عدالة ونكسن وقف قوائن وهدي للصوح لي مثل ما قص الصوح لي أي عد هاي لقونا صوم محكمة ذي ما أنا همذي أحقق من كرين ده مركا أنا قاعد شارك هذا نتوجني قفنا ما أنا كنا قفنا براش بعلو الصوح لي لكن تدت كاون قولي قا قفل كان لو هيان وهاين ودي مركي للصوح لي بردي هالك هتشوج إياك صوح طيب ساس يا حيد مركا بس هذا عجيبة وأنت ما بعدين كقفل أم بعدين شيء جيّا وقدر يا أنت نوح حاتر لي راد محمد آدم عمر اللي يشري من عيسى مصوها وريع عباوة هدي إنه نوري هينك والله الله أعلم كلي وحوها إنك سنن دجن بورحاس حوها هاي من دير يقول حيسى أنت اسم حوها هاي عدد لي يحول بدن نقولها ما كم إذا إنك يبان سرقني وانو يري markaan u yeeran ku wad bakaaliyo iyo waran wuxuu ugu yiri maxaan ku yiri maxaad ku xukumantahay inaad ku xukumantahay
وحيني وحنكون حكومة أنا أدير شن إيه ومحوها هاي لبعتن بالي ويري ويري ومحاد سميس وحيري وحالي وحن دقنا ويري ماشاس بورها آس وسط دانس كد دقنا أنا بدان وان لها وحي ويري أدير ظلمي بانكو حرانا لحظة يشان سنة ميلاها تقريبا واجرا بويري سيدا سيدا هاي haddaan ku yiraahdo wiil ninkayga inta leeg dhashayo adduunka cagaha soo dhigtayo inta soo leekaadaya hargeysa magaalada la yiraahdo berbera magaalada la yiraahdo burco magaalada la yiraahdo nolosheeda ma arag haddaan ku raamiyo adiga beelsaysa haddeertan aan kula hadlayo wiil markaasan waa macquul markaan yiraahdo safar dheer baad gashay intaan mandheeradan tuuladan soo maro ka tagaan abdaal tagi jiray wiil inta kalena ninka xoolaydan iska ahaayo xoolihiisa iska dhaqdo oo halkaa iska jooga anigoo markaa xoolahayga la joogo buuraha hoosta iska jooga niman military ah iyo dadan buu yiri waxaa lagu yiri niman SNM oo halkan soo maray miyaad aragtay maya baan ku yiri nimankaasad xoolo u qashay buu yiri bay yiraahdeen wuxuu yiri xoolahaygu waa tirsan yihiin magaalada waa laga yaqaanay haddii neef ka dhinaado neef hadduu ka dhinaado xoolahaygaas anaa dambiga iska leh wuxuu yiri gaari baa halkii laga soo qaaday hargeysa lay kaare war meeshan waa maxay markaas ay leeyahay hargeysa waa hargeysa oo ninkaga cimriga tii noloshayda aan arag maanta ka xutay maxkamad baa lay geeyay waa lay soo xukumay waa lay soo celiyay sidii baan halka ugu jiraa wiil bal qabso yani ninkaas inta la eeg muxuu ahaay inta jiray ee kula waligay iyo allahay hargeysa ma arag oo berbera ma arag oo burco ma arag maalinta ay nimanku i geeyeen meeshaasi maxkamadda lay soo saariyeen mooyaan waxaan ku yiri weyro miyadaan ilaahay ka baqaynin intaa leeg baan ahay xataa meeshaan hadda ay keenteen maba aqaana buu yiri haddaad maantay tiraahdaan orod iska tag meel allaaliya meeshaan ka id meelaan u raaca ma aqaan buu yiri waxaan kaloo hadalkayga idinku siinayaa buu yiri war xoolaha aan leeyahay nin la yaqaan baan ahay oo reer mandheera ahay xoolahayga tiradooda waa la yaqaanaa intaad magaaladii tagtaan xoolahayga ha lasoo tiriyo miyigii tagtaan haddii laba neef ka dhinaado ama hal neef ka dhinaado waxaad sheegaysaan baa jira haddii kalena waa ka maya xogtoodna baanu haynaa dhiigga arigaanu aragnay waa kaka macni markaa waxay ku caddaynaysaa dulmiga ku dhacay dad masaakiina aan waxba geysan dulmigana ilaahay wuu diiday subxaanahu watacaala isagii baan waxba dulmin awood leh wax kasta inuu sameeyo subxaanahu watacaala dadku markaa dulmigaasay inta badan u xidhnaayeen iyo SNM baad lagaaga shakiyey iyo kalaa lagaaga shakiyey iyo sidana lagaaga shakiyey qaybaha kalena insha allah way isaga imaan doonaa marka taariikhda ku dara insha allah saaxiibkan shariif mar kale waxaan dhegeysanay qaybtu ka waramayay noocyada maxaabiista xidhan waxaa ku jira nin weyn oo yuli berbera maan arkin oo burco maan arag oo hargeysa maan arag markaan ugu fogaaday abdaal baan tagay oo dee indhaba ii ah oonsaa maanta waad xarkaad soo goosatay dulmi bay dadkaasi ku xidhnaayeen siduu isaguba sheegayo isagoo dee weliba mas-uulkii labaad ee xabsiga adda dadka xidhnaa baad ka mid ahayd bal war horta way jireen dulmigu dadka ku xidhnaayo dee dulmi waa badnaayeen ma way wax dambihaaga san gale ha qolada dee tuugada iyo waxyaabaha iyo qof qof dileeyo tira yar laakiin mosli waxay ahaayeen dunuubta lagu hadaynayo tuhun iyo waxaan jirin halka anigu horta waxaan arkay nin iminkaba uu joogay magaalada arkiisa inkastoonan waqtiyadan dhow arag weliba dilaal buu ku ahaa sayladan magaciisii nimxaniin hebel xaniin baa la oran jiraa maalaya ninkaas reerkoo guuraya ayay neef ida ah ayaa meyar malaa naftu iyo wax qabtoolkaasa la gowracay wuu gowracay isagu markuu gowracay buu yiri inaga mariyo awrta inoo rodhowa la guuraya waana markii dheeraya aagaga iyo meelaha lasoo galay iyo buuraha dabeedna islaantii baa deyntay kala jeexday calooshii wixii ka riday hargii ka saartay ayay tiri waxaynu saaray halka hadda orkaynu sidaa
يا بالكور واحد كوسا علي نا بالله ترى فرينت كلا حتى وحوين كدر داري يا كلي وقد بين دي ثلاثة يود ميسان فلا يا إني نقولي شو نسوي كذي صاحب كان كشان فيصل مرشد عبد الله شريف لكن وبحنا شريف النجار وبحنا شريف النجار أوكي ما في عن أتك وين اللي جسرين هذا أنت لو حين خصوا قاضي النابلة ده بس هذا قدام بيسير شالك أي عدي مارت مسؤوليتي حبسي جوا حانو كبدلني نكيت رياك هاي صالح لي في الأورنجري صالح على آدم بالي شري وأنا كانوا بدلني أنا يظاهر شو بناين بعدين وحلو وريقة رياك على حبسي الظاهر عبد الله قافني ظاهر شو بناين يعني هو مركا ها كحجين كيسة ظاهر وحو عنن أدواء يارقة أو حبسي يا محابيس تأي وحو البي غانا ومدده نكسو شغيني انت عمر كيسة هيد مركي دمينا عروشو حنونك قد عاي تاسونا مركا إلهي كو أفسدي ساسو ظاهر كل انتنين ونكسنا وحو يارقة أو محابيس تورنا وحو نحريس بضن إلهينا هو نحريس الظاهر وحنا انت اكو دردار مجيرو دي جيره محابيست الله الى ليو الله غور هيو ددكن ايغا ما خو هاي دولميس غا خدان ميش او كو لوو سو خدي ماركا اوغانشا محابيست اد بو مارتي نو غره هاد لجيري تلو ين كانو ويس وافكس ويس ويس دافسن جيرنا وناكسن اينا ان ددكا وخ ليباتا انغا حق ايغا ان اوغ ايمنن اسو نديف هون عيدنا وخو هيسنن بو الله ون خريستا دنتي انتان دغال كو دحين markaa ka bacdi waxa la keenay nin kale oo xamar laga soo bedelay ninkaas waxa la oran jiray magaciisa Cali Cabdi Xalane Cali markuu noo yimid wixii la hoaan markaa u tiriyay maba jirinba xaalad adag baa lagu jiray annagoon markaa xilkiiba wareejin oo waxba aan loo wareejin Cali ninka la soo bedelay kale Cali Cabdi Xalane ayaa dagaalkii dhacay subaxii shantii galno markii dagaalkii nagu soo bilaabmay ciidankii joogay xabsiga rag iska waayeel oo odayaal ahaayeen xabsiga gudihiisa joogeen tan san hore u soo sheegay xabsiga gidaaradiisaas ayay iska joogtoogan iska marmarayeen iska fadhiyeen Cali markaa wuxuu soo fariistay xabsiga adraa ayna shaqaranayay
دنشيل ذا وين هرت هذا ماشى باوركا سيسو قيالي يقاري تليا حبس قيالي قاري يلا رفرك ها ماشى أود حيس عالنكا لقيت هاجو كنا هلك أصوف فريستي تدودي سوحن ما حد أنا علي وتو حكير علي ماشى كاكا حوي هلك محمد كمان دفاع حبس قديس إنه كتشرنا هدي ده الله صوّق رنا وهلك هذا لكن هل كان سجاك عوان كويري الله هو نحرسته مركه وحيد ما يبوي هل كان هل كان فدي يا ابو يري وهول انتي سي دما تبي اهيد كبعدنا تضبدي يا بركي سبحنا مركه يا اهيد اي قري لغا سو ردي سدو عبد الرحمن عينا شو شيغي ويه فال اه بمبدان اف 1 لغا سو توري ماشي هورتيس اي كو دحدي مركه مركه هورتيس وجيسه ماشي كو ادن كو دحدي هل كاس جودة أي فرر كذي كجري كبعدنا دنا عبيد حدو الدعي دنا في سيد الحجين مركز قرجي السنة أمانك أوفرنا قرجي أمانك أوفرين هاي مركز كل دعو دنا عود دعي كيف كنا تابتي قارجي حابد اللي جوسي قري ماشي يلي أي رصاص تقبصتي مرادي مركز كتشبس سجن سيد بقول أنت مركز مركز waxay ahayd todobadii iyo barkii subaxnimo ay ahayd markaas waxkaasina ay cadaatay in xabsiga marka aanu gacantayda ku jirin oo ay nagu hareereysan yihiin marka ka bacdi cali meeshii waa ka soo jeednay meel yar meeshan guriyaas laakiin shaaqteen u soo jeednay ninkii maxruumka Allahu naxariistay hawshiina markaas sidaas ay كوسي صعدي دجال كوسي صعدي وحنا لا شك يا هون وح شك يا كوتشرين يعني تضبدي يس يبركي الصبح نمو يعني هايستين هو هاي حبس يلا قبصة دي وقعان تاي كل دجان عيدا كي وقتي الله هون حارس دي محمد علي لكن فري قلتان كي حبس يا سوق قلان وقاد قدام بيجي وإلا يشمتي قلب نبع أي قادي وقتيان وردحنت وراك وصوح وصي مركا حول ولبا حول شيء ذي لهيد وحنقد محوها هاي إن يضنا وحن لي الله كرين أه الله هو نحدي سمح علي إنه أمري وحلال وحميد دنتي عدوا بها كدنتان أما كوي دول ده كدنتان أما شبه ده بها كدنتان أصلا محوها هذا إن ميتك لا أستره سيان بحاله عنين مركي ماشي جوغان جبهد وحميدة وبنان كيان لما تشيرو حنو على أمر بو بحيي وانا الله أسطوري حميدة عدو ضربها هذا تاسنا وارن مدن ومدن تيدن ليه هاي الله هو نحر استيم حنو علي وحاك لو يدن حسد مدن وحاي ساقونا حبسي يكو تشيري نين لورن تشيري دقا وينه oo maxamed cali oo ahaa darewal markii uu maxamed cali watay ciidankii afraad ee dagaalkii Soomaali galbeed dagaweyne xabsi uu ku jiray wuxuu ahaa darewalkii maxamed cali uu ahaan jiray waqtigaas uu dagaalkii jabhada ku jiray ee xoreynta Soomaali galbeed isagoo markaa la soo xiray markii maxamed cali uu goostay oo baxsaday ayaa la soo xiray ninkana waxa loo oran jiray muxuu ahaayay maxamed dheweyna la oran jiray isaguna wuxuu ka mid ahaa dadkii markaa xabsiga ku jiray ee markii dambe laga sii daayay oo ah waqti muxuu ahaayay intii muddo aan uu ku xidhnaa xabsiga xabsadaana lagu soo xukumay degweyn wuxuu ahaa nin ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ahaa nin iska miskiin ahaa laakiin wuxuu markaa eersaday inuu darewal u ahaa muxuu ahaa in maxamed cali inuu darewal u ahaa waqtiga dagaalkii jabhada Soomaali galbeed isaga iyo nin kale jiray isaguna xaashi loo oran jiray markaa iyaguna ninkaas degweyn wuu badhintay allahu naxariistay darawalkii maxamed cali ahaan jiray waqtigaas
حاشي لكن ما عدين كرين ودنتين كذا تاسنا ومد مظن إن ناس اللي قدروا تنقصوا قبل قبيني يا وحوي إن وحنو سوى شيدين يا مسؤولين توردن انتي مغريسة يا انتي عدك وقاربة إن محابيس تحبسك مركا يكون شيران أقوان توضل لسو كر لو قادو حبر الشدادة قرآنك لبرو ويبرتان قرآنك يا حديث النبي إن محبوس كل لو لابس لي مركو ماشى كبحه حبسه وكبحه إنه النقض قف ديارسن وحوسه كردين لكن أنا النقضين كل يقف بين آدم الحرية دي سواي ومحو هاي حدنا محبوس كل بعض عقلي وكش غيّة مركا حبسه قال له صو حلو ساعد الله حق صورة عزته القدر كاس مرضع أذكر توك تراهي مرك حالة داس وعبار كتشرو نرشي حبس يقول لقب صنايع مسكح يسوي حيصافة لسان سام حبس يقدر حديث محا سكر لي محا يمد مساد محا حنان لسا طلوا محا كوجو حنان دون طلوا مح وحا صنم بقرية مسكح حديث مرك وافر إذا مرك هسه مرك محبوس كوب بهني هاي إن روح لبرو دين تلبرو حقوق دولي هنا أوهلو تاسو مهم وآه نرشي يترتانك محبوس كمركز مركو وح برتو فرصما برتو ومحوها هاي فرصما دي لبرو ووحو وحكو قبسن كار لبرو بري مركو حبسي كبحو وحو بحيا إساقو محوها هاي أقون له ديند له مد ديند له مد محوها هاي وكو شقيستالة مدو مجتمعي وكو نقضي ومحوها كلان نورادو أو ونكسن وحانا قسي مهم سنولي با وحان لي راهدو قبيالد دا ودتك دمن دابيسة مصيبة دا تونك لها ميل والبهاي ستا إن المحوها لغو براروشيو إن دتك اللقب بابيئيو وقف مركو حبسيقا كبحو ونغضو قف عانو قونين قبيالد أي وحبرتي دينتي فهمي حقي فهمي ودن كي فهمي شعير كي فهمي وحان ودنا تاريخ لوغا دقو شلال كييري رسو كوريا إن إسو أغادان محوها هاي waxa laga soo marxa marxadaha laga soo maray dagaaladan waxan dib badan inuu soo dhacay dagaal badan inay dhaceen in muxuu ahaayay dad soo dhinteen yaani waxaan ku eemanin muxuu ahaayay sheeko iyo hurdo iyo waraaq la soo qoray dhig bay ku yimaadeen xornimada hadda taalo oo kale Soomaaliland marka waa in maxabiistu ay noqdaan kuwo aqoontooda kor loo qaado mid diimeed iyo mid maadiyeed si qof kanu barito ugu xisaabtamo inuu yahay qof bini aadam oo jira oo wax qabsan karaya mujtamaa markuu dib ugu noqdana oo noloshiisa meel fiican kala bilaabo waxa kale oo yaduna meesha ku jirta maxabiista xuquuqdeeda kamid ah in arri loo qalo haddii mardheero oo kale anigu geel baa loo qali jiray maxabiista wayo bini aadamku hilib buu u baahan yahay meesha ku jira galeyda iyo inta ay wax yar la siinayo waxba weyn وما نغنيها إني هلان إنك استوحد النظام كي أنا أقول مركز هالجيسة يمد محوها هاي تدوغنا حبسية ذا شوغان يسرقني يعني هاي أذو يحبال لوري يجي سيستم كي أنو أنو قول هاي حبسية ذو ميسانية بي لهايين رقالة لهايين محبوس كمال انتي وحا أوليه وي قرنيد انتو الراشين حاق أوليه انتا كلبا يوحو البابا لكن هاد دو حباد مودا إني اسبدلين بضن oo systemkii aan ku shaqeyn jirnay ama systemkii xabsiyadii Soomaaliya ku shaqeyn jireen yaani wax badan bay iska bedelay daragii waaweynaa ee aqoonta u lahaana adweeba si gabagabobeen barmaanayna iyo cidiba kama noola ragii maanta wax laga weydiin la xabsiyada oo kamid yahay Allahu naxariistay General Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo ahaa aabihii aasaasay ciidankaas dhubta Axmed Chaam Cilmi oo isaguna Allahu naxariistay Berbera mar ma yarka ah waqtiga in ciyaal in jaamac cilmi oo isaguna dhintay Xasan Cabdi Khayr oo kale oo isaguna waxa ragii ciidanka asluubta soo dhisay kamid aha Cumar Maxamuud Guuleed loo oran jiray oo isaguna Cornel aha oo masajid bay Soomaalidu u taqaanay marka ragii waabay hadda way basii macnaha way tageen ba inta badan way dhinteen waxa nool waa wax yar hadda Hargeysa waxaan maranayaa hal nin baan ka garanayaa oo dadkii hore ahoo aan isleeyahay aqoontii waa lagu toomi kara waan Cornel ahaa oo loo oran jiray Cali Cumar Axmed
marka intii kalena dee raggii aqoonta lahaa waa cafaara ka mid ahaa oo tegey jaamac dheeg baa ka mid ahaa raggii wada aqoonta u lahaa muxuu ahay way wada tageen marka hadda kulley hab cusub iyo nidaam cusub baa soo kordhaya dunidii aan berigii joognay ma aha wax badan baa iska bedelay xasan faruuq laa ka mid ahaa xasan xiis warfaa oo isagoo nin qiimo badan ahaa ee allahu naxariistay dhintay marka waa in la helo mujtamac ka soo baxa jeelka marka ay ka soo baxaan inay yihiin dad u diyaarsan noloshoodii inay dhistaan xaggi diinta ka dhisan caaqiidada ka dhisan qabyaaladan iyo waxyaabahan muxuu ahaayee dadka aafeeyey ee meel walba burburiyey ka bisil oo uu qofku noqdo qof u bisil inuu noqdo macnaha nolosha uu markaas bilaabay waxna ku soo qaatay muddadii uu meesha ku jiray xabsiga ku jiray intaasaa markaa aragtideyda ahaan aan kusoo gabagabaynayaa inta badanna si fiican waxaa uga warbixiyey cabdiraxmaan wariyahana waan salaamayaa nin fiican oo aada u degan oo muxuu ahaayey hadalka kala saari oo guweeyaan oo maaratay si u dhegeysanaya iyo maaratay aan aada ugu riyaaqay waan idin salaamayaa wixii kale ee aragti ahe aan dee hayana macnaha waynu sii wada yeelan doonaa si mujtamacaynu ugu bandhigno wixii xaqiiqooyinkii jiray ama noloshasay ahayd iyo maaratay adduunkii hore iyo adduunkana dhammaanta la joogo waana salaaminta si fiican buu hadalta qodobka dambe waanad ahaa oo maxaabiista in xirfada lagu baro meesha iyo aqoon iyadoo waa very important taa waan ku taageerinaa dhegoweyne usoo hadal qaaday oo darawal ahaa maxal cali dhegoweyne laba naxariista u dhintay markii jeelka laga soo baxay wax yar kadiba oo jonas buu dhinto maxaabiista markii ku raagta jeelasha ay dadkooda u tagaan dadku way u loogaan waar dabeedna iyaguna way iska daldalaan si fiican marka inta jonas u dhimatay axmed cabdiba isna u dhinto oo qoladan dilka wada ahay isna markuu tegey maxaad go-da sidaasoo kale loogu sameeyey dhega weyna aadan waraabe ayuusanoogu dhintay aniga laakiin balniyow nin odayo khabiira ayaa waqtiyada aan bixitaanku soo dhawaaday guuri cabdiraxmaan haddaad meeshan ka baxdo madka reerkiinii tagtee laguu loogo iska ilaali wuyuri wixii baruur iyo waxyaaba noocaas yaroo jiiro dhadhamisa mooyaan taliisi wan qaatay marka taasi horta wax jirtaba ahayd oo jonaska allahu naxariisto qolooyinka ilaahay aamiin tan kalena deewaanada iyo xaaladda ujeediyey iyadana very important si fiican jeerisheen si fiican in xirfada la baro qofka dee dembiyadiiyo tuugnimadii iyo wixii uu ka baxaya waar marka xifrad la baro iyo aqoon waar taasina waa hawl wanaagsan oo dadkatala wanaagsan gaashaanla shariifna waynu salaamayna labadayda waan ku salaamay waa kaa qaadnay labadayda kaa qaadnay waan ku salaamayna aad baad mahadsan tahay haa dawadayaal intaan waxaan kusoo koobay inaan kusoo gabagabaynaynaa codadkii iyo sheekooyinkii uu inala wadaagay gaashaanle faysal murshid cabdilaahi shariif shariif baynu wada aynu u bixinay anagii cabdiraxmaane intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono fi amaanillah